dugsiyada Nuruddin Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ومركل أي مادة إني حسابت أي مع العبد عاوية فصل الله اللبات إدوكسية نور الدين وهاي ما أنت دجانا إنوا time ووقت جا أما أمين تأهري نجوس سعتي وحلويري أرضي عشر كيني هروح وها how to make face clock سيدي الله سمعيا وتشي ساعة وهاي هاي ما أنت را waxa aynu insha Allahu si socon doonaa casharkeena oo ah tell the time bal waqtiga sheeg waaye waxa aynu insha Allahu ta'ala halkan ku arkayna waxa lagu yiri tell the time sheeg waqtiga waqtiga marka ayna sheegto ayaa loo baahan yahay waaye waxa aynu soo qaadanay arday oo la saacad waxa ilaahayd ayay nuri saacad waxay lahayd laba gacmood gacan gaaban iyo gacan dheer gacanta yare gaabani waxay tilmaamaysay hour gacanta kalena waxay tilmaamaysay minute hadaba hadduu Alla yiraahdo waxaynu eegi doonaa gacanta gaaban iyo gacanta dheer waxaan soo baranay hour iyo maxaan ku dhahay minute waaye hadda waxaan samayn doonaa iminka maanta waxa lagu yiri saacadana lagu tusay saacada waxaynu yiri ta minute ku markasta ay halka taagan tahay saacad baa buuxda gacanta dheeri markasta oo ay halka taagan tahay saacad baa buuxda hadaba saacadana waxa sheegaysay baynu yiri gacanta gaaban oo ah hour hour marka taasi waxay oranaynaa iminka waxaynu nidhi the hour hand gacanta maxaa ku raaday maxaa saacada sheegaysaa is pointing waxay tilmaamaysaa at 2 labadiibay tilmaamaysaa the minute hand gacanta maxaa ku raaday gacanta daqiiqaduna is pointing at 12 waxay tilmaamaysaa 12ka the time waqtigu is 2 o'clock waa labadii oo buura ah waaye hadaba tan kale soo qaada lagu yiraahdo ardayo oo ah tan tahawahan is pointing at 11 waxay tilmaamaysaa baa lagu yiraahdo saacadda ta saacadda sheegaysa gaabani 12:00 and the minute hand is pointing ta minidada iyo daqiiqaduna waxay tilmaamaysaa 12:00 sidaa daraadeed the time is 11 o'clock waa 12:00 ayay sheegaysaa saacadu hadaba saacadaha waxaan maantii dhaweydna ku darnay saacadahani ma kala lahaa PM iyo AM iyagu ma kala lahaa oo ma sheegaa saacadaha noocan inay habeen tahay iyo inay waqti tahay dee taasi dadka ayay ku xidhanto waa waxaan garan karnaa hadday maalin tahayna waa 12:00 saacado hadday tahay habeenna waa 12:00 habeennimo waaye ay soo soconaad waxaani what is the time show in the each of these clock faces saacadaha wajigoodu maxay ku tusayaan saacadahani waa kuwii gidaarka ma aha tii yarayda gacanta kaba soo qaad waaye taaba lagu yiri hadii minute hand uu tilmaamo 12:00 waayahay hawa hankuna wuxuu tilmaamayaa our hand wuxuu tilmaamayaa 9:00 marka waa 9:00 oo buuraa tani waxay tilmaamaysaa 3:00 oo buuraa tani waxay tilmaamaysaa 6:00 oo buuraa labada saacadood markay isugu hagaagaan waa 6:00 oo buuraa waaye kuwa kale ardayow bal adigu isku day inaad sheegto taas iyo taa iyo taa taa waxaan ku siinayaa
halkaa waxaa lagu siiyey baan u jeedaa. Tanna waad arkaysaa waxaa lagu siiyey gacantii saacaddu waxay taagan tahay iyo gacantii daqiiqadu waxay taagan tahay. gacantii daqiiqadu waxay taagan tahay iyo gacantii saacaddu gacantii minitadu waxay taagan tahay. Deefo markaa sidaa darteed waxaa loo doonayaa inaad sheegto waqtiga ay taagan tahay saacaddu waqtiga. way waxaa lagu yidhi time waa isla halkeenni bay soconaa. waxaa lagu yidhi read until the time, read until the time, akhri oo sheeg waqtiga saacadahan. saacadihii waynu arkaynaa waayahay saacadihii waynu arkaynaa waa saacado kala duwan. taasi kama soo qaad, waa tii gidaarka, taasi waa tii gidaarka, taasi waa tii saacadda sportska ahayd, waa tii gacanta, tani waa tii gidaarka, tanna waa tii gacanta. waayahay ee lahayd gacmaha waaye. saacadahan dhammaantood baa lagu yidhi halka hoose waata lagu siiyey. taasi waxay sheegtay buu ku yidhi waa 9 o'clock, waa sagaalkii. tani waxay sheegaysaa 9 o'clock, tani waxay sheegaysaa 9 o'clock, tani waxay sheegaysaa 9 o'clock. The time, dhammaan waqtigu is a 9 o'clock. The time, waqtigu is 9 o'clock, waa 9 o'clock dhammaantood. haddaba wuxuu yidhi waxaa lagu weydiiyey ardayo what is the time, waa maxay waqtigu. kuwan kuwan kalena adiga ayaa ka jawaabayo lagu weydiiyey. taa koowaad ardayow, gacantii wataa, saacaddii wataa, gacantiina wataa. way saacaddii wataa, gacantii dheerayda daqiiqadiina wataa, saacaddii wataa, daqiiqadiina wakuwa. waaye ardayow, maalintii dhaweyd waxaan idiin soo sheegay saacaddaas mid yaroo kaloo halkaa waxaa jirta, mid yaroo kaloo inaad aragteen mooyaane socota mar walba iyadu oo halkaasoo kale ku taalla oo socota. waxaan idinku yidhi waxay kala yihiin hour, minute, second. saacaddu waxay u qaybsamaysaa saddexda, waa saacad, waa daqiiqad, waa ilbiriqsi. taasi waa short hand, waa gacanta gaaban, taasina waa gacanta dheer, tanna waa tayare iyadu mar walba soconaysa een istaageyn, waa minute, waa second. marka soomaali waxay noqonaysaa saacad, daqiiqad iyo ilbiriqsi. marka arday waxaa lagu yidhi saacadahan adigaa sheegaya, mid walba waad ku hoos qori doontaa hadduu alayna markaad buuggaaga la soo baxdo. taa koowaad waad arkaysaa, taa labaad, taa saddexaad, taa afraad, saddexaad, afraad, shanaad. waaye waaye ardayow, waa lixaad, taa lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad, sagaalaad. waa sagaalkaa xabo saddex iyo saddex iyo saddex. waaye ardayow, insha allah intaasaad ka soo shaqayn doontaa, hal mar ayay ku soo celiyo. waaye waayahay ardayow, waxaynu nidhi ardayow, waxaynu nidhi the hour and time, tell the time, bal waqtiga sheeg. the hour hand is pointing at two, waxay tilmaamaysaa saacadda yar ee gacantu, saacad waxay tilmaamaysaa pointing at two, waxay tilmaamaysaa labadii. then minute hand maxaan ku aaday gacanta daqiiqaduhuna atalif waa 12, the time
is 2 o'clock marka waqtigu waa 2 o'clock waa labadii oo buuraha waaye saacadda labaad baa lagu tusay daaw ahaan saacadda maxaan ku lahaa gacanta saacaddu is pointing at 11 waxay tilmaamaysaa 11:10 the minute hand saacadda daqiiqaduna is pointing at 2 waxay 12 waxay tilmaamaysaa 12:10 the time is 11 o'clock waqtigu waa 11:10 what is the time shown in each these o'clock faces clock faces what is the time shown muxuu ku tusayaan waqtiga ku muuqda on each of these clock face which is saacadani waa 12:10 kaba soo qaad waa 6:00 talabaad waa taasi waa 12:10 waa 3:00 taasina waa 9:00 inta kale adiga ardayow adiga sheegi doona waayahay ardayow waayahay beijka kale waaye beijka kale waxaa ku yaalaba in ardayow saacadahay dhammaan way kala duwan yihiin waaye laakiin dhammaantood waxay sheegayaan hal waqti oo isku mid ay sheegayaan waa 9 o'clock the time is 9 o'clock waqtigu waa 9:00 oo buura waaye dhammaantood waxay sheegayaan 9:00 marka the hour is 9 o'clock waa 9:00 waaye marka ardayo 9:00 maxaan ku raadayay playlista waxaad kaga shaqayn doontaa buugaaga halkaa yaree barnaamijka ku qori doontaa kaba soo qaadi imika o'clock saasoo kale taasoo kale ay taagantay dhammaantood saasaad uga wada shaqayn doontaan hadduu alla yidhaahdo halkaasaan casharka ku joojinayaa casharku halkaa inoogu joogo insha allah waxaan idin rajaynayaa khayr waxaa idin rajaynayaa guul waxaa idin rajaynayaa caafimaad waalidow idinkana waxaa idinku dardaarayaa ardayiinnu markuu casharka dhiganayo waa inaad ka joojisaan dhammaan waxyaabaha kale ee mashquulinaya sida wixii kale shidan ciyaalkii kale guriga jooga ardayga casharka dhiganaya oo keliya iyo waalidkaasi waa inay casharka uun ay fiirsadaan sababtoo ah ardayga hadduu waxyaabo kale oo maskaxda kaga jira guriga ay ka dhex socdaan waxba baran maayo insha allah waxaa idin rajaynayaa arday ee khayr idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna waxaynu isugu soo noqon doonaa baradeennii waxbarashada ee Nuruddin Schools wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu